waxaa si gaar u salaamayaa senatorka senator Aden inoogu yimi dalka Kenya iyo walaalkeen Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, berri aanu golaha wakiilada nimi wafdigii ugu horreeyey inooga yimi baarlamaanka Kenya 2006 isaga hogaaminayay oo keenay. Intii ka dambeysayna Soomaaliland si buuxda buu la shaqeynayay, imakana weli wuu shaqeynayaa. Marka hawl badan uu la qabtay Soomaaliland, marka hore waxaan mahadnaqayaa Soosof iyo ciddii la qaban qaabisay ama maalgelisay aqoon isweydaarsigan. Sida ay sheegeenna, ma noqon doono kii ugu dambeeyey. Waxaana filayaa inaa insha allahu de ka faa'iidaysan doontaan fursadahaas. Annagu berigii aan nimi golaha wakiilada ana la soo doortay Soomaaliland way kortay, fursadahani ma jirin. Cid wax loo sheegtay ma jirin, xisaab loo talisay ma jirin, oo baarlamaankaba lama garanayn. Laakiin maanta institutionistkii baa dee koray, xisbiyadii baa idinla talinaya oo wixii aqoontii ii soo gudbinaya, Soosof baa idin soo gudbinaysa. Waan arkayaa dee goli wakiilada baa joogaa, ogeyihii guud, madaxii hadal qoraalkaa jooga. Waa isla waaya aragyo badan baa laydin soo gudbin doonaa inaad ka faa'iidaysataan. Golaha wakiilada waxaan isleeyahay dee imanka idinka xilkii golaha wakiilada la wareegay, xilkaasina wuxuu idinku wareegay maalintii dee laydinku dhawaaqay inaa mudanayaaltii golihii horena maanta ka dhammaado. Xubinnimadii baarlamaanka maalintii lagu dhawaaqay idinka ayuu iyagana ka dhammaaday. Marka saaxiibadaydii horena waan sii macasalaabeynaya. Golihii wakiilada golada cusubna waan soo dhaweynaya 2008 ka mudane. Dee waynu tartamno dastuurku waxay ku tartamay axsaab, laakiin mudanayaal qaranna waa tihiin, axsaabna waa kasoo kala jeedaan. Wixii qarankaana qarannima ku wada shaqaynaysaa. Marka xisbiyatayn dee xisbiyadiina la shaqaynaysaa. Waxaa muhiima uun inaad si fiican raggii halkan dala soo doortayna badankoodu ama dhammaantoodba runtii dee waa ragga qoyaanaa. Laakiin waxaa ku shaqayn doontaan dokumentkii ugu muhiimsan, horta waa dastuurka. Inaad akhridaan baan ka codsanaya, waayo xeer kasta oo la sameeyey waxaa hooyo u ah dastuurka. Marka xeer kasta waa inuu waafaqsan yahay marka hore dastuurka, principle-ka koowaad. Xeerarka samayn doontaan waxaa lagu akhriyayaa dastuurka ma waafaqsan yahay. Qodobka labaad lagu akhriyaa waxa weeye islaamka, diinta islaamka ma waafaqsan yahay. Labadaa shuruudood ayaa ku xidhan xeer kasta inuu sameeyo. Marka mudanayaal, shaqada baarlamaanka dawaydu iman doontaan si practical idin u qaban doontaan. Laakiin saddex qodob baa ugu muhiimsan. Mid waxa weeye dee waa la idin soo doortay wakiil. By definition-na golaha wakiiladu waxa weeye golaha matalaya shacabka. Dastuurkana ku qoran tahay waa xubno la soo doortay oo matalaya shacabiga, dastuurku siyaasadu u define garaynayaa. Talabaad waxa weeye dee waxaa tihiin xeer dejin waa qodobka labaad, oo waxaa laydinka waajibaa dee xeerarkii dalka inaa u samaysaan xeerar. Waxaa kaloo golu xaq u leeyahay inuu dub u eego dhammaan xeerarkii hore jiray. Xeerarka marka la ansixiyo waxaa ka soo baxaa gaps,
marka golo waxa uu leeyahay inuu xeer kasta hadii de gaab iska soo baxay inay dib u eegaan oo soo jeediyaan kaabis wax ka beddel xaq baan u leeyahay xeer kasta mid la ansaxsan iyo mid aan ansaxsanaynba oo ay ka qabto marka waajibka saddexaad gobol kasta oo baarlamaan kasta laga filayo dunida ma haydinka qura waxa weeye the check and balance ama dabagalka xukuumadda oo inaa ku kontrooshaan xukuumadda hawsha ay qabato wada shaqayntu waxa waa waajib iyo golayaasha qaranka wasiirada waa yeedhi kartaa waxa waa weydiin kartaa xukuumaddu dee howlaha idiin keentana inaa hubisaan baa waajib ah marka ta labaad waxa weeye ta saddexaada waa intaa dabagalka dee xukuumadda ama check and balance-ka sida baarlamaan kasta oo dunidaahi ay waajib ugu tahay waayo idinkaa dadkii matalayay xeerka inaa hubisaan miisaaniyadda hubisaan shaqada xukuumadda hubisaan waa waajibkii ladiin soo doortay kaasi waan idiin rajaynayaa muddada dee madaxeleedkiina inaad shaqo wanaagsan qabataan waana idin ducaynaynaa waana idinla shaqaynayna aada iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.